anagu ah guddiga qabanqaabada xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee wicid isla markaana aan ahay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada wada shirweynaha xusbiga wicid waxaan jeclahay maanta inaan halkan ummadda uga soo jeedino arrin aanu ku ogeysiinayno. Hore waxaan u iclaaminay inaanu shirka qaban doonno bisha Noofambar 1923-keeda, hase maanta aanu dadweynaha iyo taageerayaasha xusbiga wicid aan ku wargelinaynaa inaanu dib u dhignay oo aanu ka dhignay 20-ka bisha Diseembar iyo 21-ka shirkaasi socon doono. Sababahaan ugu dhignayna waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan hoos inooga yimid laamahayaga dibadda qubajooga oo doonayay anaguna runta aanu aad u danaynay inay ka soo qayb galaan shirweynaha, iyaguna jaalaystay inay ka soo qayb galaan, kuna markaa ay codsadeen in xilligan ay fasax yihiin ee Christmas Day-ga in ay soo haleeli karaan oo ay iman karaan. Sababtaasaa ugu weyn codsigaasoo xaggaa maarata dibadda naga yimid, asbaraha nagaga yimid, iyaga ayaan runtii markaan tixgelin weyn siinay, waayo ummad badan bay inaga maqan dibadda oo xaq u leh inay siyaasada dalka ay maanta wax weeyaan ay ka qayb galaan. Maraa sababahaasaanu dib ugu dhignay iyo anagoo ergooyinkaygii waqti siinayna ay si fiican ugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan u sheegaynaa mar labaad inaanu shirweynihii aanu ka dhignay inuu insha allah noo qabsoomi doono 20-ka bisha Diseembar ilaa iyo 21-kana uu maarta socon doono. Sidaas maarta loola socdo ergooyinkana xiliyada ay kusoo gudbay maarta kusoo gudbidoonaa magacaantooda iyo liisaskoodana waxa weeye way socdaan. Hawshaasna si fiican bayna ugu socotaa, laakiinse waqtigu maya jadwalku maan bedelnay. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.